8 Febraayo waxaa laba sano laga joogaa doorashada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo sida afkiisa uu ka sheegay loo bixiyay Farmaajo High Expectations, rajo weyna laga qabay inuu isbeddel ka keeno dhanka amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhismaha dowladnimada. Haddaba Goobjoog News waxay xog ururin ballaaran ku samaysay isbarbardhigga waxqabadka labadii sano ee ugu horreysay ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo midda madaxweyne Farmaajo. Amniga: labadii sano ee ugu horreysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la dhisay wasaaradda gaashaandhigga, xerada tababarka nacnac, iyo golaha amniga qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka High Level Detection Program oo xilligaas la hirgeliyey waxaa isu soo dhiibay 70 sargaal oo ay ku jireen Xasan Daahir Aweys iyo Atam, waxaana Muqdisho laga qaaday 60 isbaaro. Muddadii labadii sano ee ugu horreysay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa min hal jeer la bedelay taliyayaasha NISA, xoogga dalka, booliska iyo xataa wasiirka gaashaandhigga NISA Axmed Fiqi oo lagu bedelay Bashiir, xoogga dalka General Cabdiqaadir Diini oo lagu bedelay Daahir Aadan Cilmi, booliska Cabdixakiin Daahir Saacid, iyo wasiirka gaashaandhigga oo la dhacay xukuumaddii Shirdoon. Dowladda madaxweyne Farmaajo labada sano ee ay joogtay waxaa ka tagtay 3 taliye Shirdoon: Cabdullaahi Gaafo Maxamuud, Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, iyo Xuseen Cusmaan Xuseen. Waxaa jooga taliyihii 4aad ee xoogga dalka: Jeneraal Maxamed Aadan Axmed Buud, Jeneraal Maxamed Axmed Jimcaale Cirfiid, sareeya gaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod, iyo sareeya gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Waxaa jooga oo kale booliska taliyihii 4aad: Jeneraal Sheekh Xasan Xaamud, Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, Jeneraal Mukhtaar Xuseen Afrax, iyo Bashiir Cabdi Maxamed. Halka abaanduulaha xoogga dalka iyo asluubta ay la joogaan mid waliba kii 3aad. Labadii sano ee ugu horreysay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa Al-Shabaab laga qabsaday gobollo badan. Galmudug waxaa ka mid ahaa Ceelbuur, Wabixo, Shabeellaha Dhexe waxaa ka mid ahaa Jowhar, Mahadaay iyo Balcad, Hiiraan waxaa ka mid ahaa Buule Barde, Maxaas, Jalalaqsi iyo meelo kale. Jubbaland waxaa Al-Shabaab laga saaray Gedo, Baardheere, Barwaaqo, halka Jubbada Hoose laga saaray Kismaayo, Buule Guduud, Mangaabo, Baarsanguuni iyo meelo kale. Koonfur Galbeed gobolka Baay waxaa laga saaray Diinsoor, halka gobolka Bakool laga qabsaday Xudur, Waajid, Tiyeglo iyo Rabdhuure. Shabeellada Hoose, Walaweyn, Braawe, Marka iyo Qoryooley. Labada sano ee madaxweyne Farmaajo lama qaadin dagaal weyn. Al-Shabaab waxa ay dib u qabsatay magaalooyin badan, laakiin dowladdu waxa ay furtay un jidadka xeebta ah ee Muqdisho ilaa marka. Isla jidkaas labadii bil ee ugu dambeysay waxaa lagu dilay taliyayaashii isaga kala dambeeyey ee guutada 12 Abriil. Kadib booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka January 17, 2013, waxaa la qafiifiyey cunaqabateynta hubka ah. Weliba Obama ayaa saxiixay in taageero militari la siiyo Soomaaliya April 9, 2013. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay heshiis la gashay Turkiga iyo Talyaaniga in ay tababaro dibadeed siiyaan saraakiisha ciidamada Soomaaliya. Waxay Turkiga kula heshiisay in la dhiso xero weyn oo lagu tababaro ciidamada Watan Jaziira. Waxay kaloo ku guuleysatay in ciidamadii lagu tababari jiray Uganda tababarkooda loo soo wareejiyo Muqdisho. Intii uu joogay madaxweyne Farmaajo, Maraykanka waxay qaybo ka mid ah ciidanka xoogga dalka ka joojiyeen saanadii military iyo mushaarkii. Waxaa xusid mudan in Trump uu saxiixay kordhinta duqeymo ka dhan ah Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale uu Soomaaliya ku daray dalalka ka mamnuuca ah inay u safraan Maraykanka. Dhaqaalaha: labadii sano ee ugu horreysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga shaqaysiiyey Bankiga Dhexe. Waxa uu sameeyey miisaaniyaddii ugu horreysay burburkii kadib oo gaaraysa 104,355,802 dollar, isagoo golaha shacabka hor keenay xisaab xirka sanad walba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid waxa uu dhaqaalaha dalka ka qaaday 2012 1.2 boqolkiiba 1.4 oo 2013 ah 0.4 oo ah 2014. Waxaa xusid mudan in uu 2016 uga tagay 4.4 boqolkiiba. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu dalka qabsaday isaga oo GDP-ga dalku yahay 4.4, laakiin labadii sano ee uu joogay hoos ayuu u dhacay oo waxa uu gaaray 2017 iyo 3.1 2018. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dalka maalgashi ku sameysay Turkiga, Faafuuri oo garoonka ah iyo Albayrag oo dekadda ah. Waxaa sahmin loo ogolaaday Som Oil and Gas. Intii uu madaxweyne Farmaajo joogay ma jirin maalgashi toos ah. Labadii sano ee ugu horreysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqaale dowladeed oo rasmi ah ayaa la diiwaan geliyey 3,000 ka badan ayaa la qoray, ilaa ay gaareen 5,526 shaqaale.
iyada oo mushaarka ciidanka iyo shaqaalaha rayidka lagu bixin jiray grade halka madaxweyne farmaajo aanu wali qaadan wax shaqaale rasmi ah oo tirada rasmiga ah waa sidii hore deyn cafinta dawladdi madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa ay dalka dib ugu soo celisay hay'adda lacagta adduunka IMF taasoo ay la gashay heshiiskii article 5 oo suurageliyay in IMF ay Soomaaliya ka saxiixato heshiisadii SMB iyo deyn cafiska waxay sidoo kale dib ugu soo celisay Soomaaliya kaalintii ay ku lahayd iskaashiga Europe Africa Caribbean Pacific EU iyo ACB kaasi oo suurageliyay in Soomaaliya ay caawinaad toos ah ka hesho EU waxay ku guuleysatay barnaamijka New Deal kaasi oo wadada u furay inay Soomaaliya iyadu keensato mashaariicda horumarineed madaxweyne farmaajo waxa uu sii waday barnaamijka SMB iyo xiriirka hay'adda IMF ta iyo bangiga adduunka dhismaha hay'adaha dawladda labadii sano ee ugu dambeeyay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu saxiixay sharciyo qayb ka ah dhismaha hay'adaha dawliga ah sida sharciga degmooyinka iyo midka gobolada sharciga golaha adeega garsoorka dhismaha gudiga dib u eegista dastuurka sharciga shaqada wasaaradda arrimaha dibadda sharciga kaluumeysiga badaha Soomaaliya sharciga dhisidda gudiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka sharciga bangiga horumarinta iyo dib u dhiska iyo shuruuc kale halka madaxweyne farmaajo ay ugu muhiimsanayd sharciyada isgaarsiinta iyo naafada xilligii madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa la sameeyay tirakoob sahankan oo ay sameysay wasaaradda qorsheynta intii u dhaxaysay 2013 iyo 2014 ayaa lagu sheegay in qiyaasta dadka Soomaaliyeed ay yihiin 2.1 milyan 316,895 la shaqeynta baarlamaanka labadii sano ee ugu horeysay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu saxiixay 9 sharci oo ka soo gudubtay golaha shacabka halka madaxweyne farmaajo saxiixay 4 sharci sidoo kalena ma jirin khilaaf soo kala dhexgalay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo gudoonka waxa 4 sano la dhameystay gudoomiye jawaari halka madaxweyne farmaajo ay iskhilaafeen isaga iyo gudoomiyaha golaha shacabka taasi oo keentay inuu iscazilo Mr. Jawaari midnimada dalka labadii sano ee ugu horeysay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa meel fiican gaaray wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland laga bilaabo 13 Abriil 2013 markaas oo madaxweyne xasan sheekh iyo madaxweyne Siilaanyo isku arkeen Turkiga iyo March 2015 waxa ay labada dhinac is hor fariisteen 7 jeer oo ka dhacday Turkiga iyo Djibouti intii uu madaxweyne farmaajo xafiiska joogay ma jirin wax wada hadal ah bal waxa dhacday in wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu soo saaray warqad deeq bixiyasha caalamka looga codsaday in dib loo cusboonaysiiyo macmiilka gaarka ah ee beesha caalamku siisa Somaliland sida ku xusan heshiiska New Deal badda dawladdi madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa agoosto 28-kii 2014 gudbisay dacwad ka dhana Kenya maxkamadda cadaaladda adduunka ee hoos tagta qaramada midoobay farmaajo iyo maamulkiisa waa ay sii wadeen arrimaha gudaha labada sano ee madaxweyne farmaajo waxyaabaha lagu amaanay waxaa kamida safarkii uu ku tagay Janaayo 2018 dowlad goboleedyada gaar ahaan Puntland iyo Galmudug xiriirka caalamiga ah January 17-kii 2013 kadib safarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee Mareykanka dawladda Mareykanka ayaa sheegtay in markii ugu horeysay ay aqoonsatay dawladdiisa xiriirka dalalka carabta iyo khaliijka ayaa aad u fiicnaa Iran iyo faafinta madhabka shiicada ayaa la dagaalamay laakiin maamulka farmaajo waxa xumaaday xiriirka uu la leeyahay Saudiga iyo Imaaraadka Afrika waxa aad u xoogganaa xiriirka Afrika sidoo kale Muqdisho waxa ka dhacay shirka wasiirada arrimaha dibadda IGAD isla labadaas sano waxaan ku biirnay ururka maamula isgaarsiinta satellite-yada adduunka iyo dib u soo noqoshada xubinnimadeena baarlamaanka xiriirka beesha caalamka iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa aad u fiicnaa marka la barbardhigo madaxweyne farmaajo oo maamulkiisa uu ceyriyay wakiilkii qaramada midoobay u fadhiyay Soomaaliya sidoo kale waxa xusid mudan in ay dacweeyeen safaarado dhowr ah oo ka howlgala Muqdisho arinta ugu muhiimsan ee labada sano uu qabtay madaxweyne farmaajo waa heshiiska isdhexgalka geeska Afrika arrinka kale ee madaxweyne farmaajo lagu amaanay waa in uu weli la joogo ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay dawladdiisa halka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay iskhilaafeen ra'iisul wasaarihiisa waxa xusid mudan in xukuumadu la dhacday ra'iisul wasaare Shirdoon ay ahayd 10 wasiir halka isbeddelka wasiirada ee xukuumadda khayre ay gaareen 20 wasiir safarada dibadda madaxweyne farmaajo waxa uu markii uu musharax ahaa dhaleeceeyay safarada dibadda ee hoggaanka dalka laakiin isbarbardhigga goobjoog news waxa lagu ogaaday in farmaajo uu 10 safar ka badan yahay xasan sheekh maxamuud isaga oo labadii sano ee tagtay galay 4 safar oo dibadda ah gabagabo isbarbardhigga labada sano ah oo aan faahfaahintiisa cid walba la wadaagi karno waxa soo baxday in maamulka madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ka fiicnaa midka farmaajo marka loo eego amniga kobaca dhaqaalaha dhismaha hay'adaha dawliga ah iyo siyaasadda arrimaha dibadda Cali Aadan Muumin goobjoog Muqdisho